ku soo dhawaada walaalayaal faa'iido yar oo kooban oo ku saabsan haweenayda iyo sidaad u kasban kartid. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay la yaabaan oo qariib ay la noqoto oo ay dhahaan haweenaydu maxay u jeclaataa ninka sidatan u sameeya. Qaar annaga ka mid a malahooda waxaa laga yaabaa arrintaasi inuu ku khaldamo, qaarkoodna ay dhahaan waa arrin yaroo fudud ee waxaase naf miyay leedahay. Laakiin baaritaanadii ugu dambeeyey ee arrintaa lagu sameeyey waxay caddaynayaan arrintan haddaad samaysid niyahow inaad haweenayda kasban kartid qalbigeeda, weliba wakhti aad iyo aad u yar. Haweenaydu noocay doonayso iyo dabeecadda ay doonayso hala ahaato, haweenaydu kama rabto xoolo tiro badan sida dad badan ay malaynayaan, hase yeeshee hal arrin keliya ayay kaa rabtaa oo aad u fudud. Arrinkaasi muxuu yahay? Nala soco. arrinkaasi waxa weeye inaad muhiimad gooniya siisid weeye oo ku dadaashid. Ninku hadduu ku dadaalo xaaskiisa, haweenayda ku dadaalo, waa hubaal inuu gaarayo jacaylkeeda, qalbigeedana u dhex fadhiisanayo, walow iyadoo is horeyba u jeclaane. Laakiin arrintan haddaad u samaysid, isla markii wakhti kooban ayaad ku kasbanaysaa qalbigeeda. Ninka weydiinaya xaaskiisa ama haweenayda xaaladdeeda, arrimaheeda, waxaa ku soo kordhay waxyaalaha jira. Haweenayda ninka noocaasa waa soo jiitaa, dhaqanka noocaasna waa soo jiitaa. Haddaad xaaladaheeda weydiinaysid ood ku dadaalaysid, ihtimaam iyo muhiimadda aad siinaysid, wakhti kooban ayaa gabadhaasi ama haweenaydaas kugu jeclaanaysaa oo aad soo jiidanaysaa, waxayna aaminaysaa inaad tahay mid ku dadaalaya iyada sidaad naftaada ugu dadaalaysid si ka badan. Wakhtiyadii dambe, hase yeeshee, waxaa dadka qaarkood ka dhaadhacay ama ragga iyo dhallinyartaba aragti dhahaysa haweenaydu waxay jeceshahay ninka xoolaha leh, haweenaydu ma jecla ilaa waxaan ka ahin xoolo mooyaane. Aragtida noocaasa ayaa wakhtiyadii dambe raggu aamineen ama dhallinyarta dhexdooda ku dhex faafsay. Hase yeeshee, waa arrin khaldan, aragtidaasna aragti saxan maahan. Boqolkiiba boqol waa aragti khaldan wey. Waa sax, qof walba maalka iyo xoolaha waa jecel yahay, laakiin waxyaala kasii muhiimsan haweenayda agteeda ayaa jira. Qofka ku dadaalaya oo ilaalinaya oo muhiimad siinaya haweenaydu qofna ma dhaafsato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Qodobkaas ayaan idin xasuusinayay, ra'yigiinana nala wadaaga oo hoost noogu reeba. Haweenaydu ninkeebay saa'id u jeceshahay, ma ninka xoolaha haysta mase ninka ku dadaala? Ra'yigaada ka dhiibo, waa noo muhiime. Saan dhammaanteen horay u wada socono. Jazaakum ullahu khayran.